بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داود يا الملك السؤال جوكتان هل كان يوا تي في كسر وادا مركل إيه برنامج كنا فلان قنتا حقت عالمك و برنامج كنا سيجارة سجارة وجوئي دنا وركي وجود بيجي دجال كقرار ما أنت كبل لودي مجال هذا لس عناد قبل قولها أي كل شيء جنايان مي كلن كدك دجاه madaxweyne muuse biixi isugu yaeray golihiisa wasiirada iyo waxa uu kala hadlay s c c oo sheegaysa inay dileen inka badan boqol ka mid a ciidamada somalilan jawaabaha somalilan arrintan ay kabixisay xaalada guud ayaynu cabiri doonaaye mar kale daawadeel soo dhawaada daawad fadlan hadaad nagu cusubtay nagu soo bir jenalka subscriibe nosr frgabaleek si d u noqoto daawadeena uga horeeya mahadsanid barnaamijkaanu gudagalenaa faafaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo udhaxeeya ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada laascaanood ee gobolka sool dagaalkan oo si xoogan uga dhacay magaaladan waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasha iyo dhaawac dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu uga bilowday bariga magaalada laascanood kadib markii ciidamada somalilan isku dayeen inay soo galaan gudaha magaalada balse waxaa halkaasi is-hortaag ku sameeyay ciidamada deegaanka ee is-abaabulay iyada oo halkaasina uu dagaalka ka qarxay inkastoo weli la maqlayo rasaas meel foga haddana inta la xaqiijiya waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan shan iyo toban qof oo u badan dadka shacabka ah waxaana dhaawaca uu gaarayaa ilaa konton kale sida haqikiwa, kiya, matka, Dina, ghalamay, gharay, uruus, shay, ka ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee magaalada dhinacyada dagaalamay waxaa soo kala gaaray khasaare aada culus iyadoo saraakiil uhadashay ciidanka deegaanka ay sheegeen inay dileen in ka badan boqol ka mid ah ciidanka somalilan gaadi dagaal ay qabsadeen kuwo kalena ay gubeen sidoo kalena waxa ay sheegeen in xubnaha laga dilay somalilan ay u badan yihiin saraakiil ciidan waa sida a hadalka u dhigeen dhanka kale somalilan marka la eego saraakiisha kusugan furinta hore ee dagaalka ayaa iyagana waxa ay sheegeen in khasaare ba-an uu soo gaaray ciidanka deegaanka oo ay kala jeedaan kuwii kaga horyimid dhanka laascaanood sidoo kalena ay dileen hogaamiyaal ka tirsan jabhada c c sida ay hadalka u dhigeen wasiirka arimaha gudaha ee somalilan oo isna la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in somalilan aanay wax weerar ah ku qaadin magaalada las canood balse iyaga lasoo weeraray ayna iska difaacayeen oo keliya weerarka halka dadka deegaanka gaar ahaan waxgaradka ay xaqiijiyeen in ciidanka somalilan ay lahaayeen weerarka dagaalka sidaasna la isku hayo marka la eego xaqiiqda ka jirta furinta dagaalka ciidanka somalilan kuma aanay guuleysan ilaa hadda inay kasoo gudbaan halkii ay dagaalka ka bilaabeen waxaana la sheegayaa in xitaa dib loo riixay welina dagaalka uu yahay mid socda muuqaalo lagu soo bandhigay baraha bulshada waxa ay muujinayaan ciidamada deegaanka oo gaaray furmihii hore ee ay ku sugnaayeen ciidamada somalilan kuwaas oo soo bandhigayay hub dareeska ciidanka somalilan iyo sidoo kale agab kale oo goobta ay uga tageen ciidanka somalilan dhinaca kale dhowr madfaacayay ciidamada somalilan waxay ku garaaceen isbitaalka magaalada laascaanood halkaas oo lagu daweynayay shacabkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalada qaraar ee socda geesta kale dhowr madfaacayee ciidanka somalilan waxay ku garaaceen isbitaalka magaalada laascaanood halkaas oo lagu daweynayay shacabkii waxyeelada kasoo gaartay dagaalada qaraar ee socda waxaana jira sidoo kale in isbitaalka qudhiisu dad ku sugnaa ay dhaawacay soo gaareen ciidanka gaarka u tababaran ee somalilan loona yaqaano r r u islamarkaana taageerada hubka ah ka hela dowladda ingiriiska ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen duqayntan sidoo so, kalena waxaa la sheegay inay weli magaalada kusoo tuurayaan madaafiic u badan hobiyaal so, somalilan ayaa taliskooda tukaraq waxaa sidoo kale la sheegayaa inay kasoo qaaday -e boqolaal ka mid ah ciidamadeeda si ay dagaalkan uga qayb qaataan halka reer laas caanoodna ay helayaan gurmad badan oo kaga imaanaya deegaanada kale oo la sheegayo in shacab doonaya inay hubka qaataan ay halkaasi soo gaareen qaarkoodna ayba hubaysan yihiin dhanka e, kale garaad jaamac garaad cali oo isna goor dhow la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dagaalka ka socda laascaanood uu yahay jihaad janno ay ku galayaan isaga oo dhalinyarada ku booriyey inay hubka qaataan dhammaantood oo la iska wada xadiriyo furunta hore ee dagaalka waxaana waxgaradka ku shiraya laas caanood dhammaantood la sheegay inay isku dhaarsadeen in dagaalka aan da shacabka looga bixin isla markaana ku wada dhintaan ama guul ku wada gaaraan garaadkii baxana loo aqoonsan doono isaga iyo beeshiisa in reer laas aanood ay dhabarka ka toogteen warar kale oo aan helay waxay sheegayaan in madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu deg deg isugu yaray golahiisa wasiirada waxaana la qabtay shir deg dega oo looga hadlayay xaaladda dagaalka ka socda magaalada laas caanood sida laga yeelayo iyo go-aanada mideysan ee la doonayo in laga qaato dagaalladan musebiixi waxaa lagu soo warramayaa inuu cadaadis xoogan saarayo wasiirada kasoo jeeda gobollada sool iyo sanaag kuwaas oo la doonayo inay dagaalka kaalin weyn ku yeeshaan sidoo kalena ay warbaahinta ka sheegaan in waxa lala dagaalamayo aanay ahayn shacab balse ay yihiin argagixiso soo dooshay sidoo kalena warar kale waxay tilmaamayaan in kulankaasi laisku afgartay in la qaado weerar ka xoogan kii maanta islamarkaana maanta u ah oo kaliya tijaabo lagu sameynayay awoodda ciidamada ku sugan magaalada laas <muchas> aanood ee kasoo horjeeda ciidamada somalilan sidaas darteedna waa macquul ilaa saqdhexe caawa ama aroorta hore ee berida subax in gulaf xoogan oo dagaal ay qaadaan ciidamada somalilan kana duwan midkii maanta ilaa iyo fiidnimadii caawa dhacayay dhanka kale dowlada federaalk soomaaliya iyadu wax wararkama aanay soo saarin ilaa iyo xilligan dagaalkan soconaya xitaa lagama hayo baaq ah in dagaalka la joojiyo iyo wixi la mid ka ahba xili shacabka laascaanood ay ku dhawaaqeen inay iyagu toos u hoostagayaan dowladda federaalk soomaaliya sidoo kalena maamulka puntland oo sheegan jiray in laga qabsaday gobollada c c isna hadda wax warah lagama hayo waxayna u eg tahay in dhibta socotaa ay cid walba dusha ka daawanayso xili shacabkii ugu badnaana ay ku dhex dhammaanayaan dhinacyada dagaalamaya kubnaan qof ayaa maanta isaga barakacday magaalada laas caanood ee gobolka sool una badan haweeniyo caruur maadaama magaalada oo dhan lagu asqeeyay hobiyaal sidoo kalena xaaladda waxay u muuqataa inaanay jirin cidda kale u tureysa ma muuqato ifafaalo nabadeed oo dagaalka lagu joojinayo taas beddelkeeda waxaa muuqata in dhinacyada ay weli isku hub urursanayaan dagaalkana uu kasii darayo saacadba saacadda ka dambeysa kubrada ammaanka waxa ay sheegayaan in haddii aanay imaanin gacan saddexaad oo deg deg usoo kala dhex gasha dhinacyadan dagaalka uu kasii dari doono xaaladna ay gaari doonto meel aan kalaabasho lahayn sababto ay tahay maanta dagaalkii dhacay oo keliya waxaa la arkayay meedad badan oo wadooyinka daadsan shacab badan oo ku dayaacan isbitaaladii kuwaas oo dhaawacyo ahlisa ay kasoo gaareen dagaalka sidoo kale waxaa la arkayay arday iyagu e, waxbarashadooda ku jiray oo dagaalka uu kudulbilowday taasna ay keentay in ardayda ay halis weyn galaan xitaa waaa la arkayay xarumo waxbarasho gubanaya isbitaaladii oo la burburinayo guryihii rayidka o madaafii lala dhacayo waaa kale oo xitaa la arkayy in loo adeegsanayo magaalada hub waaweyn oo halisa aarayaal aya dagaala maanta ka qaybgalay sida wararkaa sheegayaan dadka degan waaay seegeen inay gacanta kudhigeen gaadidagaal oo ilaa iyo todoba abagaary inkastoo muuqaaladooda aan lasoo bandhigin wlibasi rami a loosoo bandigin waa kalsheegeen ina gubeen aaagaa oocidaka somalilan ay lahaayeen xataa ay jiraan in waxyeello uwaaweyn ay soo gaarsiiyeen saraakiil hogaaminaysa dagaalka laakiin sida muuqata dagaalka wiili waa uu socdaa xaaladdu waa ay kacsan tahay xilli walba dagaalka waa uu ka sii dari karaa ma jirto cid kala dhex gelaysa cid baaq xitaa soo saarta ilaa iyo hadda ma jirto sidoo kalena dhanka somalilan waxaa lagu eedeynayaa in iyagu xitaa ugu yaraan aysan u turanin shacabka ما دام وح الله صعد إن الحكومة أيهين دات شعبه إن شعبك كي يوم عتدي عروتي هواين كي لجود الدجالمة الله لا يو لا بد إن داني أقوم جرتوا هذا بدأ وده ما حيقول الله تعرفت هذا قيابته سكومي تيجي نورب برامش كفلان قين تحقت عالم كود كده ونسمع قناة تي في قيابته أنا قينته ويحكوا سكر ده حرض الله سبحانه وتعالى كنا يعني دبايا نتكوك سوقد بندنا هدي الله أود الأورالي كنقدم هدي الله أود الأورالي